hogaamiyaha kabaniga islaqaan gurey maxamed xasan ayaa ka warbixiyey xaaladda dhismaha waddada iska xogta garoobi ee kaalkacyo oo hadda meel fiican marayso, wuxuuna sheegay inay maalintii shalay ahayd ee soo gaaray waqti ka socday ee yuuda kuna farxaan dhismaha waddadaasi. Shalayna ay yimaadeen qoladii ee yuuda murantarinkeedii oo ay waxa weeye waddada qualitygeedii iyo barnaamijkeedii iyo xogteedii GIS invitation ah iyo BHA oo hay-adda waddooyinka iyo islaqaan oo shaqada waday intaba kambani dusha ka murtirgaraynayo ee ayuud leeyihin u shalay yimaadeen. Alxamdulilah, wax lagu farxeyna ugu yimaadeen testiyadeedii iyo wixii laga qaaday iyo sii loo kontrolay iyo shaqooyinkeedii iyo wixeedii odhanna inay ku qanceen. Geesta kale, gudoomiye garad oo haaska sii wata ayaa sheegay inay dhibaato badan kala kulmeen dhanka baraha bulshada, una sheegay dadka reer Puntland inaysan horumarku ahayn wax laga naxo. Waxaa marka iyadoo intaasi jirno ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta dhinac socda dadaalka intaas ay wadaan dowladda iyo hay-adda iyo shirkadda waddada ka shaqaynaysa, shacabkii reer Puntland ama shacabka waddanka joogay dacaayad iyo cadaawad laleeyahay mar kasta annagiina lasoo wacayo laleeyahay waddadii waa istaagtay, waa lagu kala tegay, yacni waxa la yidhahdo way xiran tahay, lamagama shaqeeyo lama shaqayso, annagii oo dhex taagan dubay iyo dalka iyo dibaddiisana lakasoo wacayo. Social media iyo dacayaadkaas waxa la yidhahda dad cadow waa waddada inay gelinayaan oo waxa weeye aada iyo aada dadka ay ahayd hiil iyo hoona waddada la garab istaagaan in ay jecel yihiin inay burburto oo waxa weeye social media loo isticmaalayo xataa waxyaabaha yaab kale waxa weeye waxyaabaha aan ku arkay hadda social media wax ka mid ah. Waddada markii la dhammaystiro oo garaafalkeeda la dhammaystiro oo saddexda layer iyo labada layer la saaray markii la dhammaystiro miiskan oo kale laga dhigo, dee waa la xiraa dhagax baa la dul saaraa si baabuurta aysan u xadin oo ugu tuman oo aan dib loogu noqon. Dhagax baa lagu gubilaa gebigeedoo dhan dhagaxa umuumbaa lasoo qaadaa la dhigaa. Dhagixii inta la sawiray in facebook lasoo dhigay oo loo soo dhigay in waddadii khiraabtay oo dhagaxdaasi taalo oo ay sheergaraynayaan dad aan aqoonin dhagaxaan wax uu yahay iyo waddadii waxay tahay. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland waxa weeye horumarku ma aha in laga naxo, hebel baa waxaan qabanaya in looga naxo, hebel baa samaynaya in looga naxo, adaa laguu diri waaya in looga naxo, qandaraaskaa lagaaga guulaystay in looga naxo, shaqadii baa lagaaga qusay in looga naxo. Horumarka waxa qabsoomaya ayaa ka qaalisan bilfadlan bal asxaana waxaa idinka codsanaynaa dadkiina wax sheergaraynaya inaad xog dheeraad ah waddada ka haysaan marka aada waxa weeye aada sheergaraynaysaan barnaamijyada social media ka socda, xoog macnaha lagu kalsoon yahay ay noqoto wax la gudbiyaa. ugu dhammaantii injineer axmed al sacuud oo ka mid ah injineerada ku hawlan waddada u dhexeysa garoobi iyo kaalkacyo ayaa sheegay inay bilaabeen waddada 13-kii bishii 8-aad 2017-ka. Bada'na bilcamal fi lmashruuc albidaaya alficliya kanat fi 13 agustus 2017 wa kanat almasaafa almutaaxa lana lilcamal almusamama 17 kilo وتم تنفيذ هذه المسافة تنفيذ جميع الأعمال الترابية المتمثلة بإزالة الأزفلت القديم التالف وأعمال القطعيات القطع الترابي. مولاي محمد كويشي ورباهنت SBC دبلة بورتلا.